الرحمن الرحيم halkan waxa diyaar ku ah oo fadhiya masuuliyiintii qaybaha kala duwan ee telefishanka qaranka Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasaaradii warfaafinta oo dhan idaacaddii iyo TV-gii labadaba madaxi barnaamijyada ee telefishanka qaranka Axmed Sawir Same ku xigeenkiisi Cabdisaaq Cismaan Soolna oo gudoomiy ku xigeenkeed uu fadhiyo madaxii wararka ee TV-ga qaranka madaxii shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ku xigeenkii tifatiraha guud iyo rag kale oo tiro badan oo aan isleeyahay kulli waxa weeye labeentii wasaaradda kulankan iyo warbaahinta inaan isugu yeernay saaka umaanaan qaban inaan cid ku mucaaradeyno umaanaan qaban inaan cid ku dhaliilayno umaanaan qaban inaan cid ku soo baraynayno waxaan u qabanay kaliya in aanu ku sheegno oo aanu halkan ka xaqiijino in wasaaradda warfaafintu ay u baahan tahay inay hesho geediibay ku jirtaa oo way heeriyeysan tahay ciddii si wanaagsan u hoggaamin lahayd xaqa u lahayd ee mataanaa si aad u qurux badan u hagi lahayd marka laga hadlayo goobaha shaqada iyo wasaaradaha iyo howlwadnada dee marka nin dhaqtarihi oo meel ka shaqeynayo labada dhaqtarkii waxa way gabigaagu meeshii ka soo baxay beeshina uu yaalo shaqo ka soo noqonayna waa beeshin wasaaradda warfaafintu waxay leedahay howlwadeenno adag waxay leedahay dad hawlkara oo hawsha ay hayaan aad iyo aad iyo aad ugu gacan bannaan haddii wax la isku shaandheynayo iyo haddii wax la bedelayo qofna waxa way meesha kama bixin qofna lama u dhalan qofna xilka la saaxiib ah tusaale ahaan aanaa iska soo qaadayo isugu horreysinaya abiib ahaan anigu maanta shan iyo labaatan sanood baan ka shaqeynayay wasaaradda warfaafinta xil wasiir ii magacaabo ciil iimaha iyo cadhan imayso mana doonayo diyaarumihi waxa sugaya xil uu madaxweyne ii magacaabo waan ka koray intii uu wasiir xil ii magacaabay dhowr toban sanadood waxaan ku shaqeynayay digritooyin wasiir uu igu magacaabo marba intay doonto ha leekaatee laakiin maanta waxaan xaqna u leeyahay keliya iga maqan oo aan sugayana waxa weeye in aan helo digreeto madaxweyne oo aan xil ku qabto oo dalkayga iyo dadkaygaba aan xaq ugu lahay oo aan sugayo laakiin in shaqo aan hayay oo qurux badnayd oo sideeda u socotay dhinac kale mid nin ila darajihi uu haddana cidhifka intuu qabto uu xagga dambe mataanaa ii reebo dhici mayso aan hoos u dhaadhaco waxaa jirtay isku shaandhayn la hadal hayay oo wasaaradaha lagu sameynayay waana soo dhaweynayna horta wasiirka warfaafinta nin aad waxu qoro oo weyweey mataqaana xagga qoraalka qof mar ku fiicayna kule wax badan baa malaha xagga hadalka ee hoos mara wasiir ku-xigeenka waa soo dhaweynayna dadka uu magacaabay ay magacaabeenna waana soo dhaweynayna wasaaraddu waa wasaaraddayadii shaqaduna waa shaqadayadii laakiin waxa keliya oo aanu caddaynayna haddii wax la isku shaandheynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax la soo kordhinayaba waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka midi intaay hudheel karaysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis aniga kanaan u abtiyahay igu dar kan ilmaadeer baan unahay kan habeerartiiba yaa u dumaashiya ee igu soo dar dad baa lasoo dalacsiiyey dadna waa laga soo reebay isku shaandheyn qaar naga midi ay sameeyeen oo la yidhi intaana waxaa ku sameeya intaana waxaa ku sameeya taasi xaq iyo doo toona may ahayn wasiirku waxa wallaahi oon halkan ka cadeynaya aniga inaanu magacay garanayn xilkaan hayaan aanu garanayn siduu markaa ii bedeli lahaa markaa wasiirkii ismaanaan baranba ah waxa ahayd in la isdhexgalo in la isbarto shaqada qofka ku wanaagsan maanta anaa haya berita cabdisaaq ba haynaya axmed xuseen warsama haynaya wax alla wax ku jabani ma jirto wasaaradda warfaafintu shan iyo labaatan sanad kasoo shaqeynayay dowlado fara badan ayaa soo maray dowlad kasta iyo xil kasta oo joogana waxa inta badan caqabadu ay ka timaadaa xagga maamulka shaqadu sir bay leedahay sirta shaqada waxba ka sheegi maayo oo ku xadgudbi maayo laakiin hal baan sheegi doonaa aan laga maarmin waxyaabaha igu soo maray haddii lagu yidhaha maxaad ka xasuusataa oo kugu dhibadnaa wararka ku soo maray muddada kala duwanaa ee madaxa wararka soo ahayd waxaan malaha maskaxdeeda aan ka bixi doonin ninka maanta dalka madaxweynaha waa muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaga oo mucaarida ayaa war ka sameeyey madaxa wararkaana markii aan ka sameeyey markaa warka waxaa ku jirtay muuse biixi waxa uu sheegay in xisbiga kulmiya ay nabad doonayaan deganaan ay doonayaan ay rabaan dalku inuu horumar sameeyo warkii baan ku daray subaxnimadii baan imi xafiiskii
waxaan ugu warqad inta leego oo leegu leeyahay adeer waan ka bedelay madaxii wararka shaqadiina waan ku qaadnay deetana madaxdii baan la xiriiray maxaa dhacay baan ku jiray war ma ragii aan umada ku kicinayna baa tiri nabad bay doonayaan ayaa jawaabteeda noqotay deetana markaas waxaan dareemay halkaan joogay iyo saanu shaqeeyaan islahayn anu ma rabo dalka in burbur ka dhaco ma rabo qasin u dhaco ma rabo laakiin haddana maxaa warkii aad ku ilaaweysaa marka hindisihii wixii aad u dareemaysay la arko wixii sidii adigu aad ahayd bataan aad u rabtay ay wax u dhacaan tii aanu anagu markaa doonayna sidaan wax u arkaynaba wax u dhacayeen taasaad ka gamaysaa magac iyo mansab iyo maamuus iyo tixgelin iyo qadari baanu ku qabnaa shaqada aanu qaranka u hayno waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan may ahayn in hurdheel intay ku jiraan mataana ay warqad kuu soo qoraan oo aad saxeixdo waxaan kaga baxaya fariin aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay mudane madaxweyne waxaanu nahay ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaarana ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro qarankaan u ciyaarayna waa ku ag taaganahay waa kula dhimanayna waana kula shaqeynayna meeshii aanu joognana waxaanu nahay wakiilo iyo ciyaartooy u heegana mar walba dalka iyo wasaaradda warfaafinta iyo horumarinteedaba haddii la doonayo wasaaradda warfaafinta inay horumarto makarafoon ammaanaan ku shaqeeya xarig ammaanaan ku shaqeeya kombyuuter antifirus aan lahayn baan ku shaqeeya miisaaniyadeedana waa $1,000,000 in kuwaa lay hagaajiyay bay hadal ladhaa markaad intaa hesho tv-yada kale la tartan laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay haddana haddii la yidhaha dhiigi cusub baynu isku shubnay hebel hebel baa dhiiggii inoo shubaya dee malaha dhiig a b u baahnayd wasaaraddu dhiig a b dahana labada qof isku shaanradi soo sameeyey ayaa laga helay assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu horta hadalkani waan soo gaagaabinaynaa warbaahinta kala duwan ee soomaalilan halkan kasoo qayb gashay aad ayay u mahadsan yihiin sidaa waa sheegay dee nuxurkiiba isagaa dhameeyey horta annagu umaanaan iman halkan ujeeddadan u hadlaynana ma aha in aanu ku macaaridno dhallinyaro la magacaabay oo annagana bedelaysa umaanaan imanin in aanu diidanahay amaan u hadalno madaxdayada wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga umaanaan imanin inaanu shaqadeeda ku macaaridno dalku waa dalkaygii qarankan waa qarankaygii ummaddan waa ummadayadii sidaa uu sheegay ayuu 25 sano uu u joogay maxamed xuseen waa kasoo dhowray 4 sano ayay ku maraysaa anna malaba sanadkii 30aad weeyaan marka waxa intaa loo joogay loo shaqaynaya dee waa sidii dee looga tallaabsan lahaa halkaa la joogo ee hore looga socon lahaa intaas waa taa haddaan kusoo durko hadalka sidan la ka warqabno dhowaan xukuumad cusub ayaa dalka timi madaxweynuhu wuxuu usoo magacaabay wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiin cusub mas-uuliyiintii cusbed markay yimaadeen waxay ka bilaabeen in ay xog warsadaan bal xaaladda meeshu siday tahay maxaa yaala maxaa xun maxaa khariban maxay la socon lahday wasaaraddii xafiis xafiis bay u galeen qof qof ayay u tageen wasiiradii waxay ka marag fureen in meeshii ay tahay meel baaba'san oo kamaradiini leeyahay oo kombyuutarkiinini leeyahay oo mikrofoonkii inanka sito madaxa ayay qabsadeen waanay ka garaabeen xaaladda meesha taalla waxaanay qireen inay tahay xaalad maamul xumo oo meesha ka jirtay waxay ballan qaadeen in ay markaasi wax saxayaan oo ay wax hagaajinayaan saxiddii waxay ahayd in halka ay ka xun tahay markaa ay ka bilaabaan waayo qof qof lagu bedelo wax macnaa ma samaynayso haddii maanta aniga laga bedelo hebel la keeno oo laakiin nidaamkii iyo sistemkii aanu hagaagsanayn wax alla wax ka hagaagaya ma jirto waxaa haddaba jira wasaaraddan warfaafinta dad iyagu fayras ah fangas ah wasiiro ay magacaabaan agaasimayaal ama la taliyaal wax sheegta wasiir kasta oo yimaada cunaha isaga duuba wax kastoo khariban iyagu khariba shaqaalihii iyo madaxdoodii kala dhex joogsada been u kala sheega dadkii soo kala dhaweysta cid kasta cunaha isaga duuba si aanay usoo bixin ama aan loo ogaan inay iyagu yihiin kuwa dhibta wada nasiib darro haddaba wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay isyidhaahdeen wax ka daya waxay noqotay kuwii loogu horreysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharibay inay iyagu hogaankii qabteen oo ay leexiyaan
oo ay mararsadaan taladii oo ay iyagii ilaahdan wasiir anaga soo gaajineynay halkaan iska fadhiyo nagu sug toban casho wasiir xafiiskiisa looma gelin karo fadhiyo hudheel baa la kireystay oo qol laga kireystay dadka suuqa looga yeedhayay halkaanna yeynu siinaa halkaanna yeynu dhibnaa hebel u yeedha may haddana hebel kale loo yeedho hebel baa kaga fanay may hebel kale haddana suuqa looga yeedho marka wasiirku waa wasiir sharaf leh qoys sharaf leh buu ka soo jeedaa waa nin qoraada waa wiil weliba anigu waan abti u ahay waana aad u ixtiraamayo laakiin waxaan leeyahay wasiir waxaatay wasiirkii ugu horreeyey ee muddo intaa ku kooban deg deg ku sameeya wax aanu ka fiirsan ama aanu ogeyn maanta anigu madaxa barnaamijyadan ayaan ahaa waxaa laga yaabaa wasiirku inaanu magacayga iyo isku aqoon iyo wejigeyga waxa taa tusaale u ah shaqu loo diro tegay buu yidhi meel baanu tagnay anagoo silac joogna ayaa inanta xogeynta buu la soo hadlay madaxa barnaamijyada igu yeedhay buu yidhi waxaa lagu yihi adigii silac udiro sooka silac ku maqan waxay taasu cadaynaysaa inaanu qofka magaciisa iyo wejigiisii isku garanayn dee dadka kale iga soo hoseeya shaqaalaha kale iyo dadka aanu xilalka soo qaban aanu garanayna hadalkoodaba iska daa marka waxaan filayaa waa la badan yahay wax badan oo hadala ayaa inoo harsan anagu diyaar baa nunahay shaqada madaxdeeda waanu ixtiraamaynaa shaqadeeda qaarkeega ummadeeda waan u shaqaynaynaa horena waan ugu shaqaynaynay laakiin mushkiladu waxay tahay in cudurkii la daweyn lahaa isagu hadduu wax daweynaayo dedawa jiri mayso way sii bukoonaysaa un marka intaasaan kaga baxayaawixii shaqaale ee wasaaradda waafaafinta umalayn maayo hadalka dawax dhameeyey intiigii horeysa hadalka dhamaysa inaan kusii tiigaala dooni maayo waan la qabaa waxaa isu kaayo keenay un maaha xilkana laga qaado wallaahina aan maanta anu diyaaro ahayn haddii xitaa dib la yidhaa waa lagu magacaabaya aan maanta diyaaro ahayn inaan qaato ujeeddadaan ka hadlayaan waxa weeyaan qaabka naloo bedelay ayuman yoselbu cidda na bedeshiinahayn cid dhigayaga oo kalaa taasu ma tallaabada keliyaanu qaadan kari weynaa ahayd wasiirkana dhibaato la dhex martay iyo shaqaanu guda weynay iyo ujeedooyinka dee dadka lagu bedela waa la yaqaano ninka shaqadiisa garan waa in badde la bedelay waa saau sheegay axmede maan inaanu la garanayn baa ah ugu dhaaran kara anugu alaa madaxii dhamaa shaqaalaha inaanu wasiirkiiba aqoonba waa nasiib daro laakiin waxaan anugu xalayt hore wasiirku waa hadlayey su-aalaha nooxa la weydiiyeyn cid gaara u kala tashaday hawshan wuu sheegay wasiirka laftiisa wuxuu yihi koox baan wadatashi kala yeeshay buu yihi kooxdan wadatashiga kala yeeshay waa kooxdii anala midka ahayd ee inuu shafalka ku sameeya ahayd taasina waxa weeye nasiib darada leedahay wasaaraduna saa kusii socon maysa dee haddii wasiirku dee gruubkaas midda kale waxaan ku yar noqonayaa rag badan oo de xilka nalaga qaada jiro markuu halka joogi laakiin iyaga waxaa lagu laalushay guddi baa ku jirtaan baa lagu yidhi guddi taa macnaheedu waxay ta kunnadii yareed baa qaadanaysaan ha ilaa guddi kaloo meesha ma jir mama guddi waxa weeye de guddi ashax baa jirta wasaaraddu leedahay wasiirkii baa jooga agaasimihii gud baa jooga madaxdii agaasimo waxaydadii dhama jooga guddi waxa looga baahaya board wasaaradda warfaafintu leedahay dee waxaan u arkuna noolaada un idinka harawaxine ma sii jecliinan sirta xafiiska igaga iyo sirta wasaaradda inaan kasii warama waxyaaba badan baa jira laakiin waxaan leenahay wasiir anu waxaan cadaynay wasiir inuu daacadiyey laakiin ay daalimiin badan heshay dee kolley go-aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha ilaahay dee dadka uu u abuurtay marka waxaan oran lahaa arrintaa iyadaa dib hagu fiirsado wasiirku asalaamu calaykum tusaale ahaan hadii qarino kale kadinka waxaan waxaasoo dhan uga gol leeyahay waxa weyaan weli dubuhu wuxuu gowda ku hayaa meel baydhsan wasaaradda warfaafinta markaan ka hadlayo waan u hambalyaynayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa anigu afka intoodana ku hadlayaa dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah
والله إن أنا من ذاك حمين وأيوان تعالى دليل لما قعابه وحين ماتها وحويان عهور نين عهور لوان هاي وحويان سيدا أنا قبل لي ديري قلين شري مركن يرى أيان تعالى دليل ثنا ودي إن أنا ديري قليه وأنا نلبر برتاجنا هاي دليل تعالى لما قعابي إن أنا كجرب قلنا أنا كرش قينا حيل كاس لما قعابي halaga qaado milihin oo la yibilayo talabeena ka ilaahay baan ka sareeyaa waan ula jecelahay dhalinyaradaasi mid kamid oo mid kasta oo kamida waayo waa ku yaan gacan qaban lahayn laakiin tanu doonana waxa weeyaan wasaaradda warfaafintu si ay horumar u gaadho intaas oo wasiir baa la soo magacaabay shaqaalaha isaysta la yiraahdo madaxdi baa isaysta la yiraahdo shaqaaliyo madaxdi baa maanta waxa laga yaabaa marka shirkeega jareed la arko in la yiraahdo wasaaradda warfaafinta isma haysto wasaarad warfaafineed shaqaalaha ayuu imi marka halka ka wada baxaan hawlahoodiiba wada galayaan dhamaantay waan wada shaqeynaynaa qarankan u shaqeynaa nina meesha ma laha laakiin tan doonna waxa ween waxba markasta caqabad ku ah inamada maanta la magacaabay bari toola ka maalin ba iyagana la oran doona waxa weeyaan in cid kale lagu bedelo waxba way soo kordhin waayeen taas tawal ku qararnaa inamadii in hadhow toleeyadna la yiraahdo waxbay soo kordhin waayeen war inamadan maanta loo magacaabay wixii wax u sixi lahaa haday qalab tahay haday system iyo nidaamka kala sareynta iyo maamul haday tahay waxa weeyaan tababaraan loo baahan yahay shaqaalaha la siiyo dhalinyarti tababaro la siiyo loo baahan yahay runtii rag waaweyn leh waa dadkan ugu nimo wasaaradda warfaafinta isbeddel ka dhacay anuu waxaan kamid ah dadkii liiska wasiirka cusub oo magacaabay ku jiray kamidka ahaa oo ku soo saaray taan runtii marka la eego waqtigana loo keenay shaqadan ku wada jirnay dhammaantayo dadka meesha laga bedelayna waxaana qofki ugu yaraa inta liiska laga wareejiyey marka anuu telefishinka gaar ahaan ka hadlayo qof ugu daada yar baan ahaayee la jooga nimankaa dabeetana maqribkiiba aduu calaayay itixaal la soo saaray oo lagu yidhi meeshii isbeddel baa dhacay isbeddelka dhacay aniga waxa la ii soo sheegay in aan ninka meesha sii haysta ahay agsa loogu tagaa maadaama oo nimankii kale la bedelay waxaan kala garan waayey waxaa ku kalifay saacad maqriba oo nimankii iga siray gacanta ay ku hayaan oo aan baashi meeshii socoto waxaa kalifay in digreeta la keena xilligaa oo la yidhahda gebigiin oo meesha ka dareera waa mid aan garan waayey waxaa kaloo garan waayey oo meeshayna taalla liiskan la soo qoray haba lagu soo qoray waxa layga reebayna waa garan waayey oo waxaan sirniyo inta ay nimanku sheegayaan baa runo oo mala cabdirasaaq wasiirka dhowr jeer baad siir warwareysatana mala magacaa ka dhex gartuu sidamaa ninkan wuxuu ahaa ninkii cabdirasaaq weeye waxaan wasiir jeclaan lahaa hadday taladaadii kaa soo go'day oo ay wasiirka ka soo go'day runtii dee meeshaadu madaxweynuhu kuu soo egmadayo uu ku yidhi qarankaada iga wakiila oo isii jooga oo meesha qabanaya inay sideeda tahay oo sa ay ku ahaato haddii laakiin sida la arkay in niman ishayo oo meesha rag waaweyn oon ugu nimi oo wasaaradna qaarkood aasaaseen oo qaarkoodna cigaal la bilaabeen qaarkoodna duurka ka soo hadlayeen markii baashu taallay duurkaa ballugubadle markii taallay ka soo hadlayeen oo ilaa ballugubadle isii soo haystay inaad arin aad u maqasho qaar kamida nimanka ma ahayn oo tilaahida habelow kanaan ku maqlaya sidaas sheegteen ba ahayd muddo laba bilood ku dhowbaana joogta inaad albaabka soo xidhatana ma ahayn inaad tilaahan bal nimankan aan eryayo iyo tusa yay yihiin de waa nimanka halkaa ka hadlaya yay yihiin waa nimankii meeshan dhiiggooda soo shubay weeye qarankana waxay ka mudnaayeen maanta waxaas iyo waxaan ahayn bay ka mudnaayeen runtiisiyo qarankana ka mudan yihiin waanay ka mudan yihiinoo haddii wasaaradaha dowladda isku shaandhayntooda waa iska fududaato halkan qof kastoo jooga wuxuu dhigmaa wasaarad buu dhigmaa oo waxa la eegaa influenceka uu yeelanayo waxaad qabanaysaa marka horeba qofka bedel laakiin uu yeedho wax ku taaban meeshiini wani bedelinaaya kana taliya ciddaana waan keenaya bal markaa mid haddiidaa ku dhahdaa keen laakiin rag shaqadii gacanta ku hayan iyo arigaasi muu qabanaynin haddeer si xaalkeeda meeshaasina hagaagto waa meel raggaasi iska leeyihiin laga waaweyne waa ragaanu kalena shaqaynayno nimanka aad keentayna waynu la shaqaynaynaa laakiin iminkada laftirkeeda si ay meeshu hagaagtay siyarkaba wada raaciyo waxaad tidhaahaa halkaa u sarraysana ku yaroo kalaan u dhiibay halkaa wasare ku yaroo kalaan u dhiibay intaan baa kuu sheegay kugu yidhi annagu waad wanaagsanayd raaciso kuwo kalaa jooga anaga kuwaas uun isoo raa inta hadhay waa la yidhaahdo in meeshii waanu yar wada banayna hala shaqeeyo oo talada midna waan soo dhaweynay waxaa tiri waa isbeddelkii koowaad ee wasaaradda ka dhaca kuwo kalena waa soo socdaan dee kuwa kale hadday ku jiraan
نمك هلا ليه هاي حبي سوق رين والله سد عادي ماشي سكوا قاسب شو قاسب هذا أنا كويس كوتشرين كوي كلي هنا وأنت هذي سكت عسكر شو قام سيرد والسلام عليكم ورحمة الله نمي هي تذكر مجا عابنا حلل كهي وحنا شغالة وسيرد ورفا فينتها كارهان التلفزيون كقرن كيا مدو لباتن سنة كده وكسر شقيني مك وده مي وحنا يدك ها إني دلعان و هن لها وای اند دیده مدام شقین این سنی هرکی وسیار ده کمی دهای و هن حق ولها این اند لعو حال کی اند سوگی این اند لعو و حای نقطه این مگرانی ساقف اند سنت بچوگین و آنها هم بلاینی هر تمدح وینا چه مورد سومالن مسولین تو ناس و مجابی اعضایش اهل کسکا اند وان نکسور دوین این شقده یا حوش و مدح وینو صایق مذی کوای مجابین منت كمحمين وين مضى يدي وكوان طابرني وكوان لشقيني وان سودوين وان كوان بليننا ان من مضح الا ان مد ملك ستولو مقعاببا وحن لين كو سودو ودا وسارد ورفافينتا كعما فرن بان دي كو سودويننا وان لشقيننا خلال كان الى هادو كو استران لين وحا كلي عبشدو كتاغنت ما هم مسؤولين تلا مقعاب وحا وي وسيرك يا وسير خوين كو حق بي وليين این ایداد که یوگو کلا حشان سده او کلا گرانیان یه سده او کلا این او درسین یه سده او آقان اوگو کلا حشان یه سده او کلا کرتیب دینیم این اوگو حشان وی خاص نوات می دهیم و صاحب مذی لکن وسیره دا وسیره دا لاسو مجعابی این کسکو عباشده ایدگیستید قفای گرانیان میچرو این وحی کلا تشدن کوی بار سایت که های وسیره دا کن نولا ادت کرده عان کود عنی چری، هبین نم مهلو، هبین دح مهلو، عافیماد مهلو، وحنا هم مسئولین تاکسور شقینی وسارد وفافینتا، کی کوی عنی مرکل غلط تشدع دل مجابیو، عد ویسوق دونی دیکینیه، وحی وسیر کوی ویسوق عان که گردم مرکو هبل برتو، ایو هبل شقیدی سکسور بیحیوایو، این ویسوق بدلو، لکن مرکه این نقطه کی بهال کی، بار سایت کی میشه چوگه این لغلط تشدو، دو وحی نقطه ایسا. ayaan darro marka anagu waxaan leenahay wasiirada waan idinku hambalyeen shaqada qabsan hawsha qabateen laakiin kuwa baarasaydka dadka ku dulnool ha lagu soo daro dadka xilka laga qaadayo waxaana ugu horeeyo kuwa maamulka ee lacagta de marka xusaarada wax laga bedelayo marka hadal lagu soo daraan leeyagaas ma waaxidiyada yala taliyayaasha baarasaydka dadka ku dulnool wasalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحسن محمد موسى وحاكمي ده يورياشا كهول قلو وسيارات دور فافينتا وحانا يوريا كهول قلو إذا عد ريديو هرقيسة يتلفيش غرق سومالي لان وحانا كل اكمي ده انت بضان نمانكا راشينك وطيفيك وقوته ورقا انت بضان ميشا جيا وحا ميشا كردعي ووزارة دي مالميه قدن بيي هذا الهين تيدو اي تاقنايد انو وزيركو اسكوشان دين سمييي وزيركا اسكوشان دين تو سمييي وارتو حق هولا هذه لكن عدة كتلة سي عدة كتلة بحسي عدة كارم سي عدة جوان ك يجيت كلجو جين يي يجنانت كذا له هيد باء وعد قارة واحد ولا نمدنا وسير سمارد واحد كم مهما هذا قرية سما يلا مدقة بق لبض بوركود أمي ما قعد على لجودة قرية سما يلا مدقة لبض بوركود أمي ما قعد على لجودة دي قري برواقان كلنا قنو قرية سما أيان مودني ما قع oo guri barwaaqo waxa baan isla waa guriya samo oo meel wanaagsan een waxba halka u dhaafi maayo een waxa weeye mudane wasiir de hadii mas ku heleen oo marxalad iyo minid iyo maalmo ay ku haysteen de alxamdulillaah rabbil caalamiin waan aragnaa dhitadi iyo dhaydi waanaga de wasaaradii qaranku boo dhamaayade qaranka iyo wasaaradii ba dhamaysa oo hareeraha haysta waxaan leenahay mudane wasiir dadkii leeyay ee agaasimo waaxidiyada aha ee madax qaybiyada aha de way soo dhaweeyay oo ku hadlay ku faraxsan yiin laakiin dhiga cusub aad sheegayso de aan dhigi shiliishki barbaharay bar shiliishka wali in baa ku harsan inta shiliishka ku tirtay mudane wasiir iyo wasiir ku xigeen inta shiliishka ku hadhay de ka afuf ilaa inta ka afuf taan u baahan inta asu ka soo daadi hadii aad ka soo daadin weydo de waa alxamdulillaah ayaa anaguna qaran kuma halkayga ma shaqada ka wadeyna laakiin waxa weeye mudane wasiir iyo wasiir ku xigeen talada inaa ballaarisaan oo arinka ballaarisaan bay ahayd runtii de meesha wasaaradda qaranka u adeega muddo badan inta badan waxa la wasaaraddu way murataa waayinkan cidna ma muranto shaqaaluhu way jecelin dad jecelba ayaan nahay cidda la magacaabayna waan ku faraxsanahay waanan soo dhaweynayna
لكن عدّا شليش كأكو هدّين تيارة هوسة إنت هاسي واحد يبان تين لهرجفه أو هو بدأ على قصو سارة وسارة ده هو ما سنت بسم الله الرحمن الرحيم مجعي أبو عبد القادر حسين نوردعر وحن كم ده هورياش كش كهول قلا وسارة ورفافين تسيبه خيريو هرجيسة أنا ما رحين مذا حقيبت أجاسم واحد يلا تريه مدن ما رحين وحن كم ده شغالها نفتو هورياش أدروف خستة أو وطن كتيرته كوستم رأيك شقي شق إن وسارة ورفافين وسارة ورفافين تها وسير كست أي مادة حالات باسوق شو وسارة حالات ها سوق شا سبب تا او سوق شا استو ما وتو وسيرك مركو وسيرك يماتو أو شقادة سوق قرا دد بدوء أو أرساقت كنكت أو قوت حالات وسارة مستوى دد كا أرساقت كنكت هو دد كا أو شقادة اللي تا مالين تحالة دي شرتو أي وسارة دي مادة مالين كلا ما أعرف داد كا سوم بدوء وأنا إن كوان وسيرك ندوء وزيرك أي وزيرك حينكم مركي إنه يمدين سيد وصاحبك يوسف شاعي وحين نور شاعي إن أي شقالة سهو سهو ورثي سنين حالة دودن أوجانية ويكب جبتين تدك أرساقة تكرك تحالة دوت دكارنا كان بين بي بلابين إيه إقوى وحين سميين سيد يدونا بحق قلانة إن أي يو هلكي عددو هذا قلان تدك هذي ولا لبقى جاسم واحد لبلا تريه يهل مدح قيبت تذكاس وددك وسير كي وسير كحيان كم دام كي وسعدين كدوي أهود لا لا أكري أفرستي أيري كنا إيجي كنا يقر كنا كسر ليس دليش هو أنت والله شغاله وسهر دور فافين تشوجا بدن كود واتطع على وأنا دد وددي تسعي وحول عين وين نفتوه ريا أنت هذا هل كان فرق إذا ماها وين نجيب بدين شغاله وأنا نلا وضد ترين وسير كنا نو نعكسن أضع على أمسكينا وي وسير كحيين كنا ساس وكروها لكن لحد اللي جد هو صنب على ورابي مستويه والها وسعودي على اللي جد هو نودنا وسير ونكون هذا قينا كوا عظم عودنا ونسود ويننا ونكون شقيننا سيدي أنا وسيرتي هراء ولا شقيني إيه كه ريمان ولا شقينا أفر تاقف وصنت وسارة ذاك قبل وسير هدي كلاس بس هي ده هاي كلام الله وسارة ورفا فين كم حمي قفل مجعابي كم ندو ذيو كم ندري ريو قفل كل جدا لكن تشدد واحد تاعي ما لها وجوه الب أرتوا ورق فربضن بهالكن كهالي هنتي وحليدي هل اللي بحرك يسامي قلته معلمين تهدي فرها بنيت بهالك كهذا الشيء أنا جو هدي ما أنت محمد موسى هانا كم إذا هان لها أمام مسؤولين تان كم إذا هان لها وسارة ورفا فينت هنتي صديق مك يقوم قطع غلطاتكم بيقوم مكان هاي أرت واحدة وسارة ورفا فينت وحية اللي هذا هو واحدة اللي هذا الريديو هرجيسا ما الله تابته هوا يراتي مشرت تام معناه هذا وحوي كشف الكي وسير إن أنا الصحكة هاي ماشي هذا وحها هايستا نين كاغر درن أو كاغر له نين كاغر درن أو كاغر له عمر والبا الله كاغر له بدك تيجي ساي واحد كت تيجي ساي هذا كاغر درن تام معناه هذا وسير كي وسير دور فافنتو وأنا إنت وقف رح بدن دبل إيج ستاس أي شغال وصو جابس ده أي هذا يتشرعه كوران وسير كو أكتي سكدو حتى يورفافين تا أما وسير محمها شغالها ورياش ماذا حبنا نقطة كان ودفاعي وسويس تاجهلك أنا جو واحد ندونينا رشفل كون النقطة مد ميل والبتابتة ودي رجلية فنتي همير على نلهاي هيك سبان نلهاي أو هم بان نلهاي إن تي بمان تو واحد مدينا نكمل نلهاي أو نية تبين نقول دعاي مليهن سبتي جمع مليهن يد مليهن أحد مليهن معراج مليهن موليد مليهن إنت هاس أوردا وحنو وش قينا قرن كهوا وش هاس مالين وبيمان دون تديري قلنتي مالين كستوى حي مادة كرباش كقلبك شغالها تام معنى هذا نوع حوية حد بس إذا وسيرك ما هرن تي تيجوه الرئيس وسيرك ورفافين تلا هر دقة أرين كده شلا عداني به يستوي سعر دور فافين تلا إنت هتشر أو ليس كن لولت تجي أو دول كده جاي ترى وين كبدن تاي مرخاتي الله والله يا رينك وحنا كجب حيان الشفل كمال بولا هاي ماشي وسيرك هكو سمي.